maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Baladweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday dhameystay saddex kulliyadood jaamacadda Plasma Farax ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu ku soo warramayo wariyaha magaalada inooga soo warrama Baladweyne Xuseen Cabdi Jimcaale. maamulka jaamacadda Plasma Farax ee magaalada Baladweyne ayaa maanta xaflad qalin jibin iyo sagootin isugu jirta u sameeyay arday ka qalin jibisay saddex kulliyadood oo ka mid ah kulliyadaha ay jaamacaddaasi bixiso. munaasabadda qalin jibinta ardaydan ayaa ka dhacday hotel Darussalaam. waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, maamulka gobolka Hiiraan, waalidiin iyo saaxiibo badan oo si weyn farxadda ula qayb qaadanayay ardayda maanta qalin jibinaysay. intii ay socotay munaasabadda, waxaa si weyn looga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyadoona ardayda maanta qalin jibisay lagu dhiirrigeliyay in ay sii wataan waxbarashadooda. laakiin runtii waxaa mudan xusid in qofka la xasuusiyo stage uu yimid inuu waajib kordhinayo, maxaa yeelay noloshoo dhan ayaa waxay ka samaysan tahay gudasho waajibaad. waxaa la yidhahdaa alwaajibaad aksar min alawqaat, waqtiga la hayso iyo waajibaadka qofka saaran naftiisa iyo mustaqbalkiisa ka saaran waa waajib weyn. Plasma guud ahaan sidaan ognahay waxaa la aasaasay ma ka hadlayo midda Baladweyne oo keliya. Plasma xarumo fara badan waxay ku leedahay gobollada, sidoo kale waxay ku leedahay caasimadda Soomaali, Muqdisho. markiisii hore jaamacadda Plasma waxay ahayd macad yar oo la aasaasay 2005-tii. macadku waxaa la jiray 15 May, wuxuu ahaa macad yar ee bixiyo takhasuska sheybaarka. kadib macadkii wuxuu sameeyey horumaro fara badan, dufcooyin ayaa ka qalin jibiyey. kadib 2009-kii waxaa lagu dhawaaqay Plasma University Muqdisho ayaa lagu dhawaaqay. waxaan leeyahay marka hore hambalyo dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha ay qalin jibinayo muddada dheerna soo dhabar adeegay. waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. sidoo kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin macallimiintii Plasma ee wax ka dhigaysay xilliyadii iyo waqtiyadii kala duwanaa, duruufihii iyo waayihii la soo maray. Salaam kadib, runtii war layma hambeyn wixii la sheegi lahaa maaan sheegi lahaa horaa loo sheegay. laakiin haddii aan wax yar ku darsado, maantay oo taariikhdu ay tahay 7-dii bishii 2020-ka, runtii waa maalin farxadeed oo ay dhalinyaro reer Baladweyne ah, reer Hiiraan ah ay qalin jibinayaan ayagoo ah dadkii waddanka maamuli lahaa ama gobolka maamuli lahaa, ayadoo dhibaatooyin badan ay magaalada Baladweyne ama guud ahaan waddanka ay ka jirto. Caasha Khaliif Noor oo ka mid ahayd ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda Plasma Farax ee Baladweyne ayaa ka sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee ay wax ku soo barteen, iyadoo xustay in waqtiyada qaar ay dhibaato kala kulmayeen xilliyada fatahaadaha oo kale in ay waxbarashada ay sii wataan. maamulaha jaamacadda Plasma Farax ee Baladweyne Macalin Cabdinaasir Cabdi Wabar ayaa u hambalyeeyay ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda Plasma Farax ee Baladweyne. dabcan waxay noo tahay farxad gaar ah maadaama maanta goobjoog ka nahay qalin jibinta dufcadii lixaad ee jaamacadda Plasma. jaamacadda Plasma waxay qayb ka tahay, waxay ka mid tahay xarumaha jaamacadaha ee ka jira gobolka Hiiraan, waxayna soo saartaa arday kala duwan, waxayna bixisaa kulliyaad kala duwan. maanta waxaan goobjoog ka nahay, waxaan u taaganahay inaan farxadooda maqaybsanna ardada qalin jibinaysa soo dhamaystay marxaladii 4-ta sano ee waxbarashada. dabcan wacyiga lagu jira ee waqtiga kala duwan ay soo qaateen ardada iyo duruufo kala duwan.
ugu dambeyn waxa qodobadahaas uu gunaanaday ku simaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiyaha ku xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle wuxuu ku dhiirigeliyay jaamacadda Plasma inay si laba jibaaraan sidii ay u soo saari lahaayeen arday leh aqoon kala duwan ali lahaad ee ka qalin jibisay jaamacadda Plasma taas oo weli gabdha ay ugu badan yihiin maanta tirada qalin jibinaysa hambalya mar labaad mar saddexaad waxaan idinku hambalyaynaa guusha aad waxbarashada ka gaarteen inaad sii wadaan meesha hadda aad joogtaan oo ah Baywan inaad ka gudubtaan oo aad u gudubtaan ilaa Masar iyo wixii kasii koreeya. Waa dufcaddii lixaad ee ka qalin jibisay jaamacadda Plasma faraxeeda Beledweyne tan iyo markii la aasaasay jaamacadda sanadii 2010 bishii September. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.